war mustiyad maanta ay taariikhdu tahay 1-da bisha 2-da 2022 si looga jawaabo cabashada dadweynaha ee ku saabsan kor u kaca qiimaha gaaska cunto karinta dawladda iyo ganacsatada gaasku waxay dood dheer iyo falanqeyn kadib isla qaateen waxaa la isla qiray in 3 bilood ee u dambeysay qiimaha gaaska ahaanta 20 kg ahaa $43 guud ahaan deegaanada Puntland meelaha qaar cabasho laga muujiyey inuu intaas ka sareeyo qodobka labaad waxaa la isla qiray inay jiraan dacaayado been abuur ah oo dana gaar ah laga leeyahay isla markaana lagu sumcad dilayo ganacsatada iyo dowladnimada Puntland qodobka saddexaad waxaa qiimaha gaaska cunto karinta oo dib u eegis lagu sameeyey dhanka canshuuraha iyo dhanka faa'iidada shirkadaha lagu jaangooyay sida soo socota kow haanta 20 kg haanta 20 kg ah qiimaheeda waxaa laga dhigay $39 haanta 13 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $25 haanta 12 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $12 haanta 6 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $12.5 afar guddi ka kooban dowladda iyo ganacsatada gaaska cunto karinta ayaa si joogto ah ula socon doona isbedelada qiimaha gaaska cunto karinta qodobka shanaad waxaa la isla qaatay in shirkadii iibisa in ka badan qiimaha la isla jaangooyey laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan waxaa lagu wargelinayaa dadweynaha Puntland in aysan wax ka iibsan karin shirkadii sheegta wax ka badan qiimayaasha la isla jaangooyey isla markaana u soo gudbiyaan hay'adaha dowladda ay qusayso qodobka toddobaad dadweynuhu wixii cabasho ku saabsan gaaska iyo qiimihiisa waxay kala soo xiriiri karaan lambarada soo socda kow saafi gaas lambarka gaaban 303 labo haas gaas lambarka gaaban 2020 saddex badbaada gaas lambarka gaaban 2021 afar sahal gaas 6-24-44-44 shan bunti gaas 7-83-6-23 aad iyo aad baa mahadsantiin wabillahi towfiq.